sida abtiga akhira si dhaqtarku u sheegay hargeysa waxaan ilaahdaa ilaahay isaga garanaya sababtu maay kaaga dhigay culaysku xaqiiq weeyo oo runta in la qariyo maaha culays weyn baa jira dadku waxay filayaana waa wax weyn waxaan se aaminsanahay haddii dadaalka iyo daacadnimada la walaaleeyo oo ummadda wixeeda yarna loo ilaaliyo dadaalna lala yimaado in laga midho dhalinayo dadaalkiina waa socdaa laakiin waxaa yara moodaa xoogaa wadaniyaddu inay nagu yar tahay oo intii miya ayay meesha ka maqan tahay annagu waxaa naga go-an had iyo habeen la shaqeeyo insha allahu tacaala shanta sano alla waa nagu simayaa iyadoo saan dhaada oo sidan aanu ugu nimi ka duwan waa ka tegayna insha allahu tacaala akoonadeeda iyo dhaqaalaheedii cashuurta ummadda laga qaadana wixii wax loo qabtaba wixii kale halkii ugu jiraan iyadoon dayn iyo gashi toona lagu lahayn isagoo maayalka cusub aniga i bedelaa aanu ka warwarayn siyaasadii iyo shuruucdii institutionka lagu maamuli lahaa isagoon ka warwarayn bisha soo socota wuxuu wax ku qabanayo iyo sanadka soo socda ee markaa gaadhiga uun markaa halkaa kasii qaado haddaynu halkaa dalka iyo magaaladaba haddaynu halkaa gaadhsiino haddii qofkii maal imanayaaba institutionkii oo waxba usii diyaarsan inuu yimaado idalkii meel la geyn kari maayo dhibtu qof ha ku dhacdo qofkaasi cimrigiisa ha cuno dadaal ha la yimaado meesha oo diyaarsan ha ka tago kaka dambeeya waxa qabta markaa laakiin haddii kii yimaadaaba ku mashquulo gunta haanta horta gunta ka soo waa ma garanaysa hargeysana waa qabaweyn dee hawsha taalla aad bay weyn tahay dhakhtarka ilaahay khayra siiyo waw safiina kaargo waxa ay